madaxweynaha dalka maraykanka ayaa doonaya talaal uu sameeyey dalka jarmalku inuu ku badbaadso keliya shacabka dalka maraykanka waxaana arintaasi si adag uga cadrooday dowladda jarmalka talaal ka hortaga cudurka corona ayaa markii ugu horeysay shirkad jarmal ah dhowaan shaaca ka qaadi doonta laakiin talaalkaas ayaa muran badan ka dhex dhaliyey dowladaha maraykanka iyo dalka jarmalka madaxweynaha maraykanka oo hadda ku baraarugay cudurka corona ayaa lacagtii ugu badnayd hordhigay shirkadda kurafaforos ee ku taalla magaalada tubingen ee dalka jarmalka si ay keliya dalka maraykanka talaalka ugu samayso haddaan si kale u idhaahdo dhammaan tallaalka ay soo saarto shirkaddu waxaa loo rari doonaa dalka maraykanka arintaasi oo ka caraysisay dowlada jarmalka jarmalka ayaa isaguna bilaabay inuu maalgeliyo shirkada uu tallaalkaasi u gaadho dhammaan bukaanada caalamka ee la eldaran xaruunka coronafirus madaxa shirkadda kurofeg oo mudooyinkan u dambeeyey ku howlanayd curinta talaalka oo la hadlaysay wargeyska manhier morgan ayaa yidhi su-aal kama taagna waxaynu tallaalka u samaynaynaa caalamka oo dhan ma aha keliya maraykanka trump ayaa waayadan la kulmayay cadaadiskaga imanaya shacabkiisa oo ku aadan inuu isdhigtay ama dhayalsaday khatarta xanuunka korona arrintanina waxay ka mid tahay qorshihiisa america virus dowladda jermalka oo ku dhawaaqday maalinta isniinta ah inay xuduudaheeda xidan doonto gaar ahaan xuduudaha ay la leedahay waddamada kale ah switzerland austrelia iyo faransiiska ayaa waddamadan maalmihii ugu dambeeyey xaaladooda laga soo dayrinayay kabtanka xulka bortikiska ahna weeraryahanka kooxda juventus ee waddanka talyaaniga ka christiano ronaldo ayaa go'aansaday inuu hoteel weyn oo kuwuu ku leeyahay dalka bortigiska uu u beddelo cisbitaal lagu daweeye dadka uu saameeyey cudurka coronavirus waxaanu sheegay inuu bixin doono isagu mushaharka dhakhaatiirta kalkaalayaasha iyo dhammaan shaqaalaha kale ee ka howlgali doono cisbitaalkaasi sidanoo kale waxaa hore u sameeyey salatan ibrahim o fig xidiga weerarka ugu ciyaara naadiga ac milan ee wadanka talyaaniga oo ugu deeqay cusbitaallada talyaaniga maskarada afka lagu xidho si loo yarayo fidista caabuqa sida baan ugu fidaya caalamka caawimaadan ayaa imanaysa caabuqa coronafirus oo farabaas ku haya ciyaartoyda caanka ee dunida wadanka u k toban qof ayaa ku dhintay afar iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay kadib markii laga helay cudurka loo yaqaan coronavirus taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigeysa koob iyo labaatan qof halka ay inta u jiiftaana tahay un afar kun iyo boqol iyo afartan qof dhinaca kale iyadoo aynu ogeyn in xildhibaan ilhaan cumar ay guursatay nin kale oo u dhashay dalka maraykanka laguna magacaabo t maynet waxaa maalmo ka hor dalka maraykanka ku aqalgalay xildhibaan ilhan cumar oo ka tirsan aqalka koongareeska dalka maraykanka lagana soo doorto minnesota ilhan ayaa barteeda instagramka soo dhigtay sawiriyada iyo saygeeda cusub t maynet iyadoo ku qortay waan guursaday waxaanu lamaanan ku ahayn siyaasadda iminkana waxaannu ku nahay nolosha afhayeen u hadlay ilhaan cumar oo lagu magacaabo jeremi slevin ayaa b b cda u xaqiijiyay in tim maynad u qaatay diinta islaamka aaijinayawaxaan kuu xaqiijinayaa inay isguursadeen ina hab waafaqsan diinta islaamka iyo sharciga sayga ilhaanna u qaatay diinta islaamka ayuu yidhi jeremi oo la hadlayay idaacadda b b c jeremi ayaa ka gaabsaday aya inuu b b cda la wadaago haddii uu jiro magaca uu la baxay sayga cusub ee ilhaan cumar iyo xilliga uu qaatay diinta islaamka xiriirka haasaawee iraan cumar iyo maynet ayaa soo shacbaxay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii xaaska ay wada joogeen maynet oo lagu magacaabo bayte maynat oo shan iyo konton jira ay dalbatay furiin